muhiimadda uu leeyahay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka Nabasuud Jubbaland iyo ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo isugu jira birjeex iyo darab si wadajir ah ayaa mas-uuliyad waxay isaga saareen in deegaannadaas u xoreeyaan, cadowgaas ay naafeeyaan. Waa dad walaalo ah oo isu gurmado oo isla seexdo oo difaac isla galaba. Marka wadashaqeyntii ugu fiicneyd ayaa ka dhexeysa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta maamul goboleedyada iyo ciidamada kala duwan iyo kuwa deegaanka intaba. Maya, howlgal toos ah oo madaxda qaranka iyo kuwa state-ka og yihiin oo ujeedku u yahay in dalkan cadowga looga sifeeyo, ummadda Soomaaliyeed inay si nabadgelyo ah ay ugu noolaadaan Jubbaland ama deegaanada lamidka ah ayuu ahay. Maahane wax oo ciidamada ay abaabuleen ama wax ayaa lagu dhiftay laga soo dhaqaaqay maahan. Dadka Soomaaliyeed waa dhihi karaan, laakiin dadka amniga wax ka yaqaan ama istaraatiijiyadda ciidanka markii ciidan meel weeraray in iska baxo meel inuu tago asagoo difaaciisa iyo isaanadiisa iyo istaraatiijiyadiisa cadowga tiradiisa xogtiisa ma sahlan. Awal marka la aadayo istaraatiijiyad qorshaysan lagu baxay deegaano badan iyo degmooyin badan lagu xoreeyey, haddana weli istaraatiijiyadda ciidanka ayaa socoto. Waxaan leenahay hadda ka horna horaba u sheegay dagaal siisa marka la yiraahdo, midna waa mid ku dhifay ka dhaqaaq la yiraahdo ciidamada kumaandoosta ay sameeyaan oo cadowga meel isku abaabulaya lagu sameeyo, ama dadka deegaanka ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed raacaan sida xalay oo kale la sameeyo, midna waa mid qorshaysan oo ciidanka difaaci lahay deegaankaas ama degmadaas la qorsheeyey oo caafimaadkooda wax walba laga fikiray. Hadda marka waxaan wadnaa ku dhifa ka dhaqaaqdi iyo midkii kale qorshaysnaayba, kii qorshaysnaay marka dadka waxay u maleeyaan inuusan dardar ku socon, laakiin maalmahana waa lasii laba jibaar haddii aan leedmo wuuna socdaa howlgalka sida loogu talagalay ee dowladda ugu talagashay ayuu u socdaa. Diyaarinta sida loogu talagalay oo ciidan dagaal ku jiro ama dal dagaal ku jiro ciidankii sida loo diyaarin lahay ayaa loo diyaariyaa, qaar lagu tababaro dibadaha iyo qaar lagu tababaro dalka gudihiisa, saraakiisho tababaro iyo loo sameeyo xooha seminaaro cilmi kororsi ah oo la xiriiro istaraatiijiyadda dagaalka ayaa dalka ka socdo. Sidaas oo kale halka ciidanka ku bareen qayb ka midana waxay jiraan difaacyada. Marka xoog dalka Soomaaliyeed waxaan rabnaa dhowaan ilaah idinkiisa in dalkan ammaankiisa ula wareego oo cadowga meelaha uu ka haysto Soomaaliyeena laga sifeeyo. Iyagana waxaa dareemi kartaa deegaanada hor u qabsadeen ayaa gacanta ku haya, iyagoon ajnabi nooc doon ha noqda ama caddaan ha noqda ama madow ha noqda ayagoo la joogan ayay xaajacala inay howlgal ka bilaabeen ayay xarar dheere egyihiin. Waxa yaroo dhimanna ilaah idinka soo dhamaanaya. Bishaaro Bishaaro Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed, ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.